بانك دحي جمهوريه سومالي لان ايام مانتا دبول كا قاداي ودن كا دحديسا لغا مدنوعي استعمال كبرنامج كخماركا لو يقانا 1 اكس بيتا مناسبه لغا مدنوعي وحا غوبجو كا ها مسؤولين كترسن حكومه سومالي لان او هرغعي وزير دينتا يو قافته سومالي لان اغاسمها غوده وزارتا ارمها غودها تليا هولغلينتا عيدن كا بوليسكا غودوميها اورر كا بانن كا سومالي لان او غورين وا هلكاسي كا هادلي غودوميها بانك دحي جمهوريه سومالي لان علي عبد الله داهر يا غودوميها اورر كا بانن كا سومالي لان خليف شيخ عمر وحنا كمدا هذا لدودي سيدي نوكسون هاي مدوين كيو دمبيي وحا ودن كي نكسو عدي برنامج كا وان اقس بات او رنتي برشادة رير سومالي لان قيبه هيدا كالدوان لغاقا ورورسان ايي لعاق يدا او ابليكيشن اون لينا لعاق تالغو ورورسان ايي برنامج كاني قيبها كلا دويني بلشادة ودلن يرادو بادان تهي إيا غان عصاتة دا يريار هاوينكا أيا إمي كمودو دور بلودة با أي كوب با هايسي سيادر تيد بانك دحيج مريد سومالي لان دراسادو إمي كمودة با برامج كان كوو وداي ورنتي إن حب داما استيران لغا هلو برامج كان يوحو يهي إيا قاب كيسا iyo bulshadu siday ula falgalaysaba waxa runtii noo cadaatay oo nooga soo baxay barnaamijkani inuu yahay barnaamij khabaar ah khamaar siduu ku yahay wuxuu ku yahay horto dadkan aan la garanayn ee lacagta ka urursanaya bulshada qaybaheeda kala duwan waxa weeye dadka waxay u sheegayaan in barnaamijkan macaash laga helayo marka runtii waa la qaldaya macaashkan hada sifaha lagu helo waynu naqaana oo waxa weeye shirkad maalgashi oo qofku faa'iido ka helayo lacagtu bixinayo anbahan yaraata anbaha badnaate in wax loo saarayo dulsaar ku helayo waynu ognahay maalgalshi wuxuu baa sameyn kara shirkado laysan ka haysta hay'adaha ku shaqada leh ee qaranka lana garanayo dhinaca marka maaliyadeed waxa noo soo baxday inay yihiin قلت توغا اه ورنتي دون ايه برشادة لعكتي اذا اينا غير قاب غير شرعي اه اي كو حدا مركا دراسات دا وحا كلاو نوغا سواب بحداي انو ورنتي لا كاشن ايناي وسارد دين تي ايه وقافتا حاك الشرعي عدا اسلام كا او دين تي نحنيف كا اه مركي اوقافتا وسارد اللفت جيدو اي كو سمايسي دراسات برامج كان حقا بضان نعنو لو داقني waxa wasaaradu fadwa ay soo saartay ay noogu cadeeyeen in barnaamijkani yahay barnaamij khamaar khamaarkana sidayn ogsoonahay diinteena waa ku xaraan sida darteed ay ka codsadeen fadwadii amba warqadii uu wasiirku noo soo qoray in dalka banka dhexe ka joojiyo sida daraadeed banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan bulshada reer Soomaaliland iyo hay'adaha maaliyadeed ee dalkeena hay'adaha kala duwan ee dawladda ay qusayso iyo hay'adaha nabadgelyadaba in barnaamijka wan expect dabcan magacaaba ku tusaya barnaamijkan inuu yahay barnaamij khamaara oo adduunka oo dhan ka jira inuu mamnuuc ka yahay jamhuuriyadda Soomaaliland laga bilaabo taariikhda maanta oo bisha labaad ay 15 tahay 2023 in talaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko barnaamijkan laga bilaabo maanta siwadkiisa haday tahay kuwii lacagta urursanayay ee ku shaqeysanayay iyo haday tahay cidda u gudbinaysa ee lacagtooda meesha qeyr sharciga ah ku bixinaya sidaasan ku wargelinayna dhammaan bulshada waxaanu hiil iyo hooba ku dhinac taaganahay hay'adeena weyn ee Central Bank-ka oo maanta soo saartay war saxaafadeed la xiriira khamaarka loo yaqaano One Expert oo application cusub oo nidaam la soo casriyeeyay ah laakiin magaciisu noqonayo khamaar khamaarna waynu ogsoonahay diintu waxay ka qabto oo wasiirkii diinta iyo waqaftu uu sharxay fadwa laga soo bixiyay gudoomiyihii bangiga dhexe uu inoo sharxay haddaynu nahay bulshadii reer Soomaaliland barnaamijkaas waa laynooga digayaa waxaana laynoo sheegay inuu yahay khamaar iyo khiyaamo loo soo maleegay bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland in lacagteeda lagu ursado
دادكا لعاكتا ورسانيا حوغاها نوحينا جمهورية سومالا ويكبحسيهين وادانا دا ديرسكا اي وادانا كلايه جوغان مركا وحان وغاديغينا داليارتا هاوينكا ايقو دهانبا بلوشاوينتا جمهورية سومالا اناي دابنكا كودعان دادكا رير سومالي لان ان اي اسكا الالياهان حولوهو دا ان لغو دعو ان ارين قمارا او خياما أن قريسا تي إلى هاي وحرمه سبحانه وتعالى إلهنا سبحانه وتعالى وحيري ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل حولهن باطل أكوك لعنوننا وحي إلهي إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجز من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون هاي الدسوح حين وشكت إلى هاي وحارت ميسرك ميسرك هو خمارك خماركنا نعيد سؤالا وي حتى واحد كان يسكت ده يلا موقف هدي أي كبر التميان أرهن أو متكود أول عق بحيوي رادك هقول يستأيا العقتها قادر يوا خمار رك خمار كدتكو تد بدن بنصور بوحكة هيسن وحن الآديا رنتي نوع ما عندنا نمر لبعض سد أي أن بانكو ورق دقاقيس حاجة مالية ديت iyo waxa ka socda saaxadda ay u waafajiyeen shariicada islaamka ee ilaahay waxaan ka baryay subhanahu wa ta'ala inuu inaga dhigo kuwa u hoggaansama sharciga ilaahay iyo nidaamka dawladnimada intaba waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in ay bulshadu soo sheegi doonaan cidii arrinka noocaas oo kala ku jirta ee dhaqaale ku urursanaysa si aynu isaga kaashano waxa qabashada arrimaha noocaas oo kala ah waa maatsantii application ka ama khamaarka loo yaqaan 1x bit kaas oo ah khamaarkii hudheelada loo tagi jiray ee lacagta la dhigan jiray ee la kala heli jiray ee loor jiray baxtiyaa nasiibka ki oo application laga dhigay oo moobeelada dhalinyarada loo soo galiyay weeyaan sharciiga aynu ku dhaqanno Soomaaliland ahaan iy xeerarka ciqaabta ee dalka u yaala way xaraantimeenayaan qodobada 505 iyo 506 iyo 503 ee xeerka ciqaabta guud waxa uu ka sheegayaa in ay tahay fal dambiyeed leh ciqaab dheer iyo ganaax labadaba cid kasto oo lagu qabto ama uu ciidanka booliisku ku qabto iyaga oo ku guda jira barnaamijka ama applicationka 1x bit waxa laga qaadi doonaa talaabo sharci oo ku haboon waxana la horgeyn doonaa hay'adaha sharciiga si loo xukumo ka wasaaradda arrimaha gudahaan waxaanu taakiidinaynaa oo runtii gudahaan Soomaaliland gobolada iyo gudahaan degmooyinka dalka inay fariinta iyo warsaxaafadeedka baanka ka soo baxay inay gudahaan wada gaadho fadhiisabada iyo maayirada guud ahaan dalka cid kasto oo arinta lagu arko ambaba ku shaqeysanaysa in ay laamaha amniga iyo laamaha sharciiga runtii ay hor keenaan waxay diintu ka qabto waxay xeerarka dalka ay ka qabaan runtii hay'adaha khuseysaba runtii si fiican u sharaxay una sheegay anaguna roolka fulinta iyo awamirta kala duwan ee arintaas ay ku dhaqan galayso ka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu balan qaadaynaa inaanu qaybtayada runtii aanu ka qaadan doono oo aanu fulin doono cif kasta oo lagu arko oo arinta dalka gudaheeda joogta oo ku shaqeynaysa amba ku shaqeysata amba ba dhalinyarta isticmaasha amsa awke horyaal tv hargeysa sarifnaadba nari baa dhex jooga lambarka saadkad ka sarifanaysa waa 324 hadda waxaad doonaysaa inaad iib dahab ka sarifato 93 24 349 ama booqa xarunta boodari oo ku taala wadada madaxtooyada waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha.